goluhu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaada ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabadsugidda ay waayadaanba dhacdooyin saxiixa ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba, kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jira gobolka Gedo, iyaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayay, cadowga la dagaalamayay, sharciga gacan siinayay, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalka ka dhisnaa, waxaa la yaab kale. Arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamka ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlgoleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo garbaarrey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday. Waxaa la yaab kale waxaa weyaan isweydiinayn hay-adda nabadsugidda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa, waa maxay waajibaadkeeda? Haddaad qarankaagii burburiso, hay-adahaadii maamul, abni iyo garsoor aad burburiso, haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aad tuurto, waxaa xigaya waa maxay? Waxaa xigaya inaad dowladnimo Soomaaliya meesha ka baxdo, dagaallo sokeeya dhacaan, argagixisada ay dalka dib u qabsato, annaga inta iyada isfahansaneen aan islayno. Taladan guracan maxay salka ku haysaa? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Arrimahaas markay goluhu dayradda saareen waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay go'aansatay inay mowqif adag qaadato. Saacadaha soo socda ama 24 saac soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxgaradka, oday dhaqameedka, xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in alla iyo inta qaranimada Soomaaliya u naxayso go'aanay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas. Waxaan ku baaqaynaa, waan soo joodinaynaa, oon adkaynaynaa guddoomiyaha garbaarrey Imaan Cadow Kaarshin xorriyaddiisa loo soo celiyo, lagu soo celiyo deegaanka uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeegii bulshada uu halkaa ka hayay. Kuwa kale oo sida xaqdarrada ah maalin walba inta qoriga lagu qabta lelaha isa salaama oo waxaa tidhaahdaa hebel baan ku wareejiyey, haddaan la yeelinna waa dhimanaysaa, oo dhammaan degmooyinkaa dhan laga fuliyo buurna ugu dambeysay, oo degmooyinka gobolka mas-uuliyiintooda qaarna ay Muqdisho ku afduuban yihiin, qaarna inta qori lagu qabta laleeyahay ninkan salaan oo waxaa tidhaahdaa adaan kugu wareejiyey, haddaanan dhihin nolosha meel kuma lihid, war sidaa bini aadan lagulama dhaqmo, war nan ciilan lagama adkaanin, dadkan yaa la kala geyni. Ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darraa oo sharci darraa oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto, haddii dalkiibu kula leeyahay maalintiisu ka beegsanayaa wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa. Intaa waxaanu ka warwareegaynay dagaal dhaco, inaan isku burburno, inuu dhiig daato, cadowga naga faa'iidaysto, waddo kastaan u marnay, wax kasta oo khilaafaad ah, siyaasada, in laga wada hadlo, cidda khaldan iyo cidda saxanba xeerkaa Soomaali ku heshiisay lagu dhaqo. Haddaad diiday oo intaad diyaarad qaadatay degmada maalintaad ku degto boqolaal nin ku aasan yihiin
la xoreeyey toban sano ka hore, shan iyo toban sano ka hore, kow iyo toban sano ka hore ammaan laga dhigay, maamul loo sameeyey, garsoor laga dhisay, amni laga dhigay, ummaddaas ay horumar iyo waxbarasho ku lahayd. Intaad ku degto inaad maalin walba hay-adihii ka dhisnaa burburiso waa maxay waxa ka dambeeyey? Haddaase sharciga meel dhigto waa maxay adigu awoodaha adeegsanayso oo ilaahay ku siiyey? Haddii wax ummaddaas ay ku heshiisay oo lagu idmaday aad ku xadgudbayso? Su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxa maanta ka dhacayo gobolkaas, waxa maanta ka dhacayo guud ahaan Soomaaliya, waxa maanta ka dhacayo inta xeerarkii dib la iska dhigay la iska waxayo. Dowladda goboleedka Jubbaland wadatashi dheer kadib mowqif cad bay soo saari doontaa. Shacabka iyo waxgaradka iyo ciidamada gobolkayga ku nool, war ilaahay baa bini aadan idin ka dhigay, allah idan leh, waxaad ku heshiiseen iyo waxaad intiinu ku jirto waad garanaysaane difaacda, waxaad intiinu ku jirta difaacda waxgarad baa tihiin, nima wax garanaya idinkuma jiro. Ka hadla oo difaaca oo waxa maanta laidinkula dhaqmay waxay ku dambeyn doonaan iyo ciribta yeelan doonaan ka hortaga. Kadib waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira, wabiyadii Jubba iyo Daawo labadaba waa fatahayaan. Maanta ugu dambeysay degmada Doolow, degmooyinka Baar Dheera iyo Luuq iyo Buur Dhuuba iyo Hori bay ugu jirtay, cudur baa jira. Sideen isu kaashannaa? Fatahaadahaas sideen ummadda iyada ugu badbaadinnaa khasaarahii noo geysanayaa? Cudurka sideen iskaga ilaalinnaa? Cadowgii nabadda iyo nolosha loo diido noo dhex fadhiyey sideen iskaga ilaalinnaa? Arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah ayaxa soo kacayo cudurrada jiro, ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in layska kaashado arrimahaasna si degdeg wax looga qabto baan alla ka baryaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysnay maalinta beritada inaan diyaarad u duulino Garbaarey, deeq looga hortegayo cudurka koronaha waddo degmooyinka aan geyno. Waxbaa marka khaldan, waxa khaldanna cidda haddii sababteeda ilaahay dusheeda ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.